بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحال الدنسينا يا أبديت كحالتي أقدم بي سوكر لي كسوكر لي عذر كوفيد 19 وحا أفر لواطن كيسا عدود أقدم بي لهالي صدني أفر قف أو بوستيف أه رق وحا لواطن يليح هوينا وحا سيديت داد كميلها إيكال الجوغان بنادر وحا جوغ لواطن يتضبو Puntland waxaa jooga 7 dadka laga helay daadooda marka inta u dhaxeyso hadaan qiyaas idin siino waxay ka yartaa daadood ilaa 20 waa 5 mar kale waa inaan ku dadaalnaa hadii Ilaahay yiraahdo sidaan u xakameyn lahayn cudurkan in mar walba gacmaha lagu dhaqdo saabuun iyo alcohol qof walba wuxuu heli karo uu ku nadiifsan karo ugu yaraan 20 second iyo ka badan in la iska ilaaliyo meelaha ciriiriga ah iyo fadhiyada badan oo dadka isku dhow yihiin in bannaanka bixidiisa la iska yareeyo hadii aysan ahayn muhiim in hadii qofka uu arko calaamadihii cudurka la tilmaamayo markastana la tilmaamo inuu wacdo nambarada loogu talagalay friiga ah si loo siiyo wacyigelin loo dhageysto uu ula hadlo qof takhtar qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo dadka waaweyn cudurada qaba faafa cudurada raalli ahaada cudurada chronic ah qaba in xanaano gaara la siiyo oo aanan loo dhowaanin oo laga ilaaliyo in qof cudurkii looga shakiyo ama qabo u tago yacni in gacmaha aan layska salaamin aan la isu haanyoonin lays ilaaliyo waa aad iyo aaday muhiim u tahay cudurka waa cudur sii fidaayo maalin walba ilaahay dhibtiisa ha naga haayo inaan ku dadaalno bulshada meel allaala meeshay joogto in ay diyaar u tahay inay yacni iska xakamayso oo ay dhageysato talooyinka takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ee cid allaale ciddii u igman inay ka tala bixiso ama ka waaniso dadka sidii looga hortegi lahaa cudurkan sidaad la socotaan waa bil ramadaan guriga in lagu cibaadaysto in ma aragtay bixidda la yareeyo in mar walba qofka uu ka taxadaro caafimaadkiisa in lagu dadaalo waxaan rajaynayaa ilaahay inuu naga haayo dhibkiisa cudurkan waa idin wada salaam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu